Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Cheikh Ismaan Eye, ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheikh Nuur ee duleedka magaalada Boorama. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa halkaas u gaaray sugudda xayndaabka dugsigaasi, qaar ka mid ah odayaasha madax dhaqameedka ee deegaankaasi oo iyagu si rasmi ah ugu deeqay dhulkaasi ayaa waxa uu gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal uu kala wareegay xayndaabka dhulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheikh Nuur ee duleedka magaalada Boorama. Haddaba markii ay dhammaatay xayndaabka sugidda dhulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheikh Nuur ee duleedka magaalada Boorama, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Cheikh Ismaan Eye, waxaanu ka mahadceliyey dhulkani ay ku deeqeen qaar ka mid ah dadweynaha deegaanka oo iyagu dhulkaasi si iskooda u bixiyey. Waa kan gudoomiyaha oo halkaasi ka hadlay. Waxaanu joognaa waa dugsigii sare ee Sheikh Nuur ee hoose dhexana lahaa. Waxaanu maanta u dhiminay inaan dugsigan xayndaabkiisa sugno. Waxaan aad uga mahadcelinaa dhammaan odayaashii dhulkan lahaa oo si wanaagsan noogu wareejiyay, noona istaagay dhulkii uu calaamadiisii oo dhammaystiran. Marka insha Allah beritoolna waxaan ku rideynaa aseeskii. Waxaan aad uga mahadcelinaa dhammaan beeraleyda inaan dhulkan nasiisay. Khayr Allah siiye ee waraabo dareere oo dhan. Waxaad meeshaasi ilaa afar beerood, afartii beeroodba nin walba maanta waxbu dib noogu daray. Markaan idhi waa dan guud oo ubadkii baan ugu talagalnay, waana dugsi sare iyo dugsi dhexe dhammaantood waxay noo istaageen. Nin walba intuu ku kordhinayay, intii hore maaha in kale ilaa ina miisaanka xasanaadka ugu daro. Beritoolna insha Allah calaamadii xayndaabkii waan ku samaynaynaa. Waana dugsigii hoose dhexe sare ee Sheikh Nuur. Aad baan uga mahadcelinayaa dhammaan odayaasha iyo cuqaasha noogu wareejiyay markaa dhulkii ugu talagalay inay ku dareeyeen. Waad mahadsantihiin, maan leh.